xiriirkii soo bilaabmay bilowga sanadkan ee ku gudajinay 2020 waxaanu markan u jeeyay dhankaas iyo Taiwan taas oo soo afmartay furashada xafiis wakiiladka labada dhinac ee Somaliland iyo Taiwan bartamaha bishii hore ee xafiiskii Taiwan ka furtay Somaliland taas oo goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale wakiilka Taiwan u jooga Somaliland 3 2 1 Soomaaliland ayaa yidhaahda maanta xafiis wakiiladkeeda ka furatay dalka Taiwan taas oo si wada jir ah xadhiga uga jareen wasiirka arrimaha dibadda Taiwan iyo sidoo kale wakiilka Soomaaliland oo fadhiya Taiwan Good morning to you all dhankiisa madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hab muuqaal kaga qayb qaatay munaasabada furitaanka xafiis wakiiladka Soomaaliland ay ku yeelanayso Taiwan waxaanu yiri I'm very pleased to welcome and congratulate Adiga anigu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo hambalyeena dawladda Taiwan oo si rasmi ah u aqbashay inaan u furano xafiiskayga dalkeeda 9ka bisha September 2020 Isna dhankiisa waxaa munaasabadii xarakada jirka ka hadlay wakiilka Soomaaliland u qaabilsan dalka Taiwan mudane Maxamed Haaji waxaanu yiri Shabeeda Soomaaliland and Taiwan compete Si wada jir ah Soomaaliland iyo Taiwan waxay iska kaashanayaan dhismaha iyo maalgashiga ganacsiga labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Taiwan oo isna goobtaasi ku sugnaa xarigga jirka ayaa wax weeyay ku hadlay goobtaasi ayaa waxa uu yiri I want to extend my gratitude and congratulations to Waxaan hambalyeynayaa Maxamed oo macquul ka dhigay inay munaasabadani qabsoonto. محمد صومالي تلفزيون كعالمي كستار تي في هرجيزه